Koko caawa waa ku kala baranaa Kokoy. Koko gabadha habeen hore caynays, mar labaad ay caynays. Haye. Dhiigaaga aaway? See Wafa. Ya hadda oo dira aawe gabar see ii caan karta adoo joogtid, see lii caan kara ani? Keena ku dheh. Haddaa keena ee meel iga saari weysa. Horta see lagu cayn karaa meel anuu joogo? See lagu caana, see lagu caana? Ii keen adi aakhirkii adaa. Koko joogto see lii caan karaa ani? Gabadhaas meel iga saari. Sheegbo. Gabadhaas meel iga Ilaaha iga dhigi dalqada. Teeda kale dadkan Koko, dadkan yaa iska dhala, dadkana daawanayaa iska dhala, aniga yaa kala iska dhala, maxay igu sameeyaa mogta? Adiga baabjiya iska dhasheen. Awootadaada aniga baabjeesa wax isku dhalayna, astaqfirullahi alcadiim. Adi maxaa ii weydiinay? Adi maxaa ii weydiinay? Adiga sundusa iska dhasheen, adiga sundus. Awootadaada sheeg, awootadaada dadkan maxay igu sameeyaa mogtaa Kokoye? Gabar maleeshiyaana soo gorta, waa isbarana, single maanta. Intay degantaa Baatukeyfaa deganaya dhahda, ani Gombaagaa deganaya, waa isfaan. Commentiga gabadha u daatayno Koko Sundus Amina, gabadhi waxay tahay inta you have three wife, saddexaasaa iga tagay idhahda gabadhi orda. Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya, dadkaada kuu dira hal hal ina usoo istaajisid, maaragte dagaal iskeena dheh banaanka dadkaada. Wixii gabar koosa ku aadido aada wixii wiil. Meeqaad fiirsanayso? Meeqaad fiirsanayso? Ani 2000 ay daawanayso, iga celi. Maahano soo baxa dheh, 2000 gabdhana gees ha maraan, 1000 waayo, wiilashan gees ha maraan, soo diyaariya.